dhinaca magaalada ku dheganaa campaign aan ku jiray, ha meel kastay boorkeeda ku dheganaa campaign aan ku jiray, asagana waa igula jiray. Dadkana wuxuu ku qaatay maxay ahayd hadal iyo sheeko iyo wax fiicanaan haya, xoog ma nuu qabsaday, qoryo ma watay, taangiyaal ma la socday, ninkiyaa wuxuu ku leeyahay, nimankiyaa waxay ku leeyihiin, waxaan annaga xooga wax ku haysanaa. Nimankaasi ka qaylaa meelahaas ka hadlaan. Waradeerow, shalay xoog kuma imaan dalkan, hadalaa ku timid, dadkaa wax u sheegatay, wadaniya ahaa tiri, dalkaanaan bedel ahaa tiri, waa lagu soo mudaharaaday, waa lagu codeeyey, waa lagu sacbiyey. Hadal la ahayd waxaad wax ku imaanaysay. Haddaan ahaa deerta aniga waxba shaqo kuma lihi, xoog waa dhaqanka abey axmed waay. Wuxuu xidhaa wiil yar waay, 30 jir wiilka u xidhaayo jawaar, hadalkiisa u dulqaada laayah. Haddaa aragta marka ninaa hadal u dulqaada karin, dood u dulqaada karin, qoray iyo ku tashanayo xoog, waa daciif, waa wiik, maaha inuu strong yah. Maalin kasta magaalada waxaa iimaada dhallinyaro shaqada laga soo fiijiyey, oo looga soo fiijiyey ama eex ama ima taageersanid ama kooxdan kama tirsanid. Bal fiiri dowladdii Soomaaliya maxaa loo bixiyey dowladda nabadii nolol. Xukuumad ma haya, waa dowladda nabadii nolol. Jamhuuriyaddiina federaalki waa laga tiriyey, wiilasha waa la soo fiijiyey. Haddaada nabadii nolol ay xaafiis ka bax, haddaa anay taageersanay xaafiis ka bax, askartii waa la soo wada fiijiyey kulli. Bal askartii maalin dhaweed mudaaharaadaysay mishaar la'aanta ahayd ee 9 bilood mishaarna lama siinan lahayd, kuwa eritrea habeen kasta loo qaadaa war misha, kuwa eritrea loo qaadaa lacagta lagu bixinayo ma kuwan mishaar lagu siiyo, kuwan joogo ma mishaar lagu siiyo. Habeen mugdi eritrea cida loo qaadaa waa la soo dejinaa. Waxaan leeyahay waddankan annaga haddii inoo ku kaco waa qabsanaynaa xoog, haye rasaasta waa gadanaynaa, wax kasta annaga haysanayna. Suuqii hadda waxaa la yidhi rasaasta laga gadanaa, yaa gadanaa dowladda oo maxayrataa haddii lagu kaco? Waxaan rabnaa dhaheen inaan rasaas la waayaba, haye waa filim cusubba, waa sheeko cusubee ka warhaya. Waaba niman u diyaar garoobaba dalkan inay dagaal geliyaanay u diyaar garoobeen. Laakiin mid aynii sheegayna annaga dimuqraadiyad iyo nabad iyo dastuur aan wax ku rabnaa. Haddii derbiga la isku geeyo waxaa la yidhaahdaa waddan kasta oo civil war ka dhacay waxa keena waxa waaye option kana la waayo. Derbigaa la isku geeyey, derbigaa la isku geeyey. Haddii derbiga la isku geeyo shacabu hadda mana dhegaysta, annaga mas-uuliyadda iskama lihin. Mas-uuliyadda waxaa iska leh qofkii dadka derbiga ku geeyey. Annaga intaa dul qaadan karno oo hadlayno oo nidaamka dimuqraadiga dastuur ku hoggaansamayno waa inta mandate-ka dowladda ay haysato. Hadduu mandate-kooda dhammaado oo annaga ayaga isku mid noqono oon saaxada soo wada istaagno, xildhibaanada iyo senatarada waa maqlayaan. Haddii mandate-kooda dhammaado, idinka in lama dihin, xasaanad ma laha, madaxweynaha xasaanad ma laha, xukuumadda xasaanad ma laha, mandate-kooda dhammaado. Markaas isku mid aannahay, suuqaanaan wada joognaa, wixii la kala helaa ilaahayna kala siinayaa. Laakiin waxaan rajaynayaa inay intaas ka hor wax gartaan oo caqliga u soo noqdo, oo alaysa minkum rajulu rashiid ka dhex kaco, ama xukuumadda ahaato, ama baarlamaan ha ahaado, kooxdan hadda iswadataa inuu caqliga u soo noqdo oo maskaxda u soo noqotaa. Rajaynayaa waa in ku dheereeyo, waa xilli dambe aad iyo aad aan madkaalin ku mahadcelin. Waxaa aad ugu mahadcelinayaa dhallinyaradii xafladan quruxda badan soo qaban qaabisay, garabka xisbiga wadajir ah oo abaabulkaas samaysay oo dadkan isu keenteen. Aada u mahad celinaya wa maasinti. Wasalaamu calaykum wallihi lagu dhaas
Wanagi yo horu martaba, wanagi yo horu martaba.